وضح ظل مدة دور مع الموضح قاتي كد مدحوينها جمهورية فدرال كاي سوماليا مدن حسن شيخ محمد يامان تكو قوليستي انو فرو شركة ما ملو سمين تكو قبل ذا دحي مناسبة دان عادية حينو يكسو قيب قلين ضياش داغن كلابة دو قبل سيحي حياش ما ملو قبل ذا دحي يم مشارحين سوسو تاكتي مدحتين مدى ما ملو قبل ذا دحي ودولة فدرال كاي سوماليا يقوب جو كاهايد هيا مان تكا دعدي حرون تشركة ما ملو سمين تكو قبل ذا مدوكي قل قدو دي برتمها سوماليا عادة دو تا او مدحوينها سوماليا سر رسمي وقف فرو شركة ما ملو loogu sameeyay gobolada mudugay galgudu departamaha Soomaaliya laba kamid ah sayaxayaasha maamulka loo sameeyay labadan gobol gudoomiyaha gudiga farsamada maamulka sameeynta gobolada dhexe iyo salaadinta beelaha gobolada mudugay galgudu ee munaasabada ka qayb galay ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha waxaan dareemi karnaa in saaran tahay mas'uuliyad annaga oo dhan meel walba aan joogno hadii aan wax doonayn baan waxa ka weyn in ay mudugay galgudu tahay maamul loo dhan yahay dadkiisu ay dhisteen raali ka yihiin waxna la qaybsada ummadda soomaaliyeed hormuudna u ahaan dareemi karo soomaaliya inay hormuudu noqon karto mudane madaxweyne waa dareensanahay shaqadan waxaan kusoo martay dhib badan annagoona waxaan kusoo marnay dhib badan dadka degan deegaanka waxaa soo maray dhibaatooyin badan oo ay dhimasho ku jirto dhaawac ku jiro abaar iyo gaajo ku jirto maanta waxaa farxad ii ah inay ka muuqato dhaynayn iyo farxad ah inay gaari karaan haddii ay biloogaan tashadaan waxaala qabsadaan meel fiican oo aayahooda aayaha ilmahooda ay ka qashadaan waxaa loo soo jiifay oo u soo soconay 8 sano iyo bar maalin maalmaha ka mid ah haddii ilaahay idmo in mudug iyo galgaduud goobtaan farax oo kale inay isugu yimaadaan waxaa maalinta loo soo socday waxay ahayd in maamulka maamulada ka qaybsan iyo beelaha kala qaybsan ee labadan gobol in loo dhiso hal maamul oo ay ku gaaraan nabad midnimo iyo xasilooni waxaan ku shaqaynaynaa oo aanan ka leexleexanaynin saxiixayaashii muxuu ahaa shaqadii ay noo direen ay noo saxiixeen ayna dhaheen kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas aan qabanaysay annagu shaqadaasaan ku shaqaynaynaa دي وزير كارمها جوده هي فدرال كحكومة الصومالية عبد الرحمن محمد حسين دوا هي هذا الكوبن كجدي هي إيدا مناسبة دو صحري إسلام أركان أو سر رسمي أو فرع شركة مملو سمين تقبل ذلك مدحوينها جمهورية فدرال كاي الصومالية مدن حسن شيخ محمود عبد الفتاح شركة هذه لا يرادو وفضلين دونا وأن حسين دونا hawl fiican waxaa soo qabtay shirkii lagu qabtay magaalada Buurmareeb ee madaxweynuhu soo xiray oo ahaa dib u heshiisiintii dadka dega goboladan intii shaqada weynaa laga soo qabtay waa mahadsan yihiin intii ka shaqaysay iyo intii isku cabsaba haddii ilaa yiraahdo meelo yar yar oo dhamaystirka uga baahan haddii ilaa yiraahdo oo dib u heshiisiinta ku saabsana halkan lagu sii wadi doonaa lagu dhamaystiri doonaa markii laysku kog xaarto haddii ilaa yiraahdo oo arrintaas laga soo gudbo waxaa lagu gudbi doonaa odayaasha iyo ugaasyada iyo dhaqanka iyo duubabku waxay gudbi doonaan xulista ergada xulista ergadana waxay gudbi doontaa heer baarlamaan iyo heer madaxweyne ee sidii loo diyaar garayn lahaa ma raba inaan dib ugu noqdo muxuu ahay taariikhdii aan soo marnay dadaaladii lasoo maray aan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo dadku soo dadaalay 9 bilood oo lasoo dhaafay kuwii dulqaatay iyo kuwii horeyntiiba isku raacay oo ogolaaday in maamul loo sameeyo muxuu ahay gobolladan hortii waxay ahayday geesinimay ahayday dadkaasi maam gaar ahaan si gaar ah weligo maamulka galmudug iyo maamulka xeman maamula jira dadkii ay maamulayeen muxuu ahay adeegyo iyo maxaan ku raaday maamul runtii siiyey laakiin haddana markii ay is-eegeen ku qancay intaana in kasii ballaarnay iyo sidaasi kasii fiican inay jiri karto oo haddii kar runtii qaarkood waxay u qaateen khataro badan iyo riskiy u qaateen in ay go'aankaasi wax ka ogolaadaan oo ay wax ka saxiixaan oo ay u dhabar adeegaan ay sugaan dulqaadkeeda yeeshaan maanta in lasoo gaaro marka waxaan rabaa iyada oo intii u istaagtay maamul samaynta labadan gobol oo dhan ay aad iyo aad u mahadsan yihiin inaan si gaar ah aan u bogaadiyo uguna hambalyeeyo una mahad celiyo maamuladaas aan sheegay ee galmudug iyo ximan iyo xeeb iyo
أهل السنة والجماعة وحنفسه قبل يا شركة ما مصمين تقوى الله ملك يقلقدون وافريا عبد الفتاح أحمد علي الشينو سومالي تشانل حرمت ما مصمين تقوى الله دحي عذاد